warbaahinta waddanka Saudiga ayaa ku warramaysay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaan drone-isku ay weerareen isla markaasina ay dab qabadsiiyeen laba warshadood oo ah kuwa shidaalka sifeeya isla markaasina ah kuwa ugu waaweyn waddanka Saudi Arabia muuqaalo goobaha si laga soo duubay ayaa waxay muujinayaan olol iyo waliba qiiq ka kacaya abqiic oo ah warshada ugu weyn dunida ee sifeysa iyadu saliidda weerarka labaad oo ay qaaday diyaarad aan duuliyaha lahayn ayaa iyadana waxaa lala eegtay warshada shidaalka ee Khairus dhanka galbeed ee ku taala waddanka Saudiga dabkii ka kacay labada warshadood haatan waa la xakameeyay dagaalyahanada xuutiyiinta Yemen ee Iran ayaa weerar kuwan oo kala hore loogu eedeeyay hase yeeshee warbaahinta Saudiga ee la haatan ma sheegin cidda weeraradan dhacay ka dambaysa abaar toddobaadii subaxnimo ayaa waaxda badbaadada ee Aramco bilowday in ay dab ka kacay labada warshadood oo ku kala yaala Abqiic iyo Khairus baqtiiso waxaana dababkaasi huriyay weeraro diyaarada aan duuliyaha lahayn ay ku qaadeen goobahaasi sida ay ku warramayso wakaaladda wararka waddanka Saudiga dabkii labada goobood ka kacayna waxaa lagu soo warramayaa haatan in la baqtiyay Abqiic waxa ay 60 km dhanka koonfur galbeed ka xigtaa magaalada Dahran ee xarunta waa gobolka bari ee Saudi Arabia Khairus waxa ay ka sii shisheysaa 200 km waxaana ku taala warshada labaad ee dalka ugu weyn dagaalyahanada xuutiyiinta ayaa hore lagu eedeeyay weeraro ay bishii hore diyaarada aan duuliyo lahayn ku qaadeen warshadaha gaaska dabiiciga soo saara ee Shaybah iyo goobo kale oo shidaalka laga qodo oo bishii May iyagana weeraro lagu qaaday dhaqdhaqaaqa falaagada ee Iran ee gacasaarka la leh ayaa dagaalka kula jira xukuumadda Yemen iyo waliba isbahaysiga Saudiga hoggaamiyo tan iyo markii 2015 madaxweyne Cabdurabo Mansur hadii uga qaxay magaalada Sanaa xuutiyiinta dagaal ba'an oo halkaasii ku dhaxmaray Saudiga waxa uu taageeraa madaxweyne hadii waxaana xulafo uu hurbood u yahay oo ka kooban dalalka gobolku dagaal kula jira falaagada xulafadu ku dhawaad maalin kasta weerar cirka ayay ku qaadaan xuutiyiinta kuna handadaan xuutiyiintu waxay dhankooda gantaan la ku ridaan gudaha waddanka Saudiga sidoo kale waxa gobolka ka taagan xiisad ka dhalatay loolan ka dhaxyeela Saudiga iyo Iran Saudiga iyo Mareykanka labaduba waxay ku eedeeyeen Iran weerar lagu qaaday laba markab oo kuwa saliidda qaada bilihii June iyo July hase yeeshee eedahaasi taaran way beenisay bishii May ayaa afar markab oo kuwa saliidda qaada oo laba kamid ah ay ku yaaleen calanka waddanka Saudiga waxa khasaare ka soo gaaray miina badeed kaga qaraxday badda Imaaraadka ee dhinaca gacanka Cumaan Saudiga iyo la taliyihii waaga ee arrimaha nabadgelyada qaranka ee madaxweyne Trump Mr. John Bolton ayaa labaduba ku eedeeyay taaran weerarada si hasaatay Iran ayaa ku tilmaantay eedahaasi wax lagu qoslo